halkani waa doox magaalada Hargeysa oo ay hooyo ah qaar ka mid ah darbijiifta magaalada Hargeysa waxaanay dooxani ku nool yihiin hooy iyo hoosha la'aan halkaas ay u heshadaan dhaxanta iyo roobka dif iyo darxumo fara badan ayaa ka muuqata taasoo u dheer tahay gaajo iyo daroogooyinka halista oo isku ilowsiyaan dhibta haysata hadaba curashada roobabowga ee ka curatay Soomaaliland ayaa ay u degan yihiin goobaha biyaha maraan ee dooxyada iyo banaanka dhalintan oo TV-ga caalamiga Kalsan TV uu ku booqday goobta ay ku nool yihiin ayaa waxay nooga warbixiyeen xaaladooda iyo roobabowga siday u wajahaan dhalintan oo isugu jirta qaangaad caruur dumar ayaa cabasho ka muujinaya xaaladda hooy la'aan iyagoo bulshada islaamkaana ugu baaqay inay ka soo gaadhaan roobkii waa berigii uu da'ay markaa waa berigii aanu Soomaaliska horeynay nagu dul qaaday roobkiyo anagu qoyan meel aan saxnayn weynay markaa waxaan yaa waxaan doonayaa inaan markaa laga caawimo waan kartay hay hadda may imigantan rooba shaacidna caawa suuri maanaan arag waan kartay meeshana waa isku badan yahay xaaraamintiio tan iyo dooxyo tan iyo fiidhiiba wadaf meesha xamuleyaasha oo imika waxaan doonayna waxaan un laga qabto inaan yaa nala caawiyeena yahay aar barakada iyo xagga oo 2000 markaan helna dee waan iska bixinaa markaan weynina yaa dee gidaaradaan iska seexnaa hay marka maxaad bulshooyinta islaamka aad ka codsanahay waxaan ka codsanayna nala caawiyo waxaan ka codsanayna inaan la caawiyo inaan waxna laga saaro inaan meel waxbarashana la geeyo anigu ugu horreyntii xabagta waxaan ku soo galay mar anigoo yar ayay hooyadii iyo aabbahay kala tegeen kadib duruufta waxay kuu kalifisaa hooyadii waxay islaanta waxay koonaysaa ordo aabbaha raac adigii waa inay ordo aabbaha raac aniga maxay iga yeelatii ku dhashay wata ka dhaqaqade kadib duruufta waxay kuu kalifisaa labadii ku dhalay markay kala tagaan inay waxay duruufta kuu kalifisaa inaad xabagta murugada aad iska baabiishid 17 sannadood baan derbiga seexanayay duruufo kala duwan oo dhinaca nolosha baan soo marnay annaga iyo saaxiibaday derbiga igala nool duruufahaasoo ka mid ah dhaxamaha ugu xoogga badnaa ee 2007 ugu dhacday magaalada Hargeysa dhaxamahaasoo qaar badan ay ka dhinteen saaxiibaday oo ay dhaxantii dishay sanadadii hore sanadkii horena roobabkii ugu xoogga badnaa ayaa saaxiibaday daadkii mid ka mid ah ay qaadeen Sumaye Sheekh Saxaaq Kalsan TV magaalada Hargeysa